The high ranking person in Hargeisa. Therefore, it was necessary those commanders to consult with me and to have directions from myself. As you know, the top person in the area of conflict should give the last okay. Yes, I give this. waxaan ahaa qofkii ugu darajada sareeyey ee joogay Hargeysa. Sida darteed waxaa lagama maarmaan noqotay in abaanduulayaasha ama taliyayaashu ay ila tashadaan isla markaana ay iga helaan tilmaamaha. Sida aad og tahay, qofka ugu sareeya dhulka colaaduhu ay ka socdaan ayay waajib tahay inuu bixiyo okayda ugu dambaysa. Ha, aniguna waan bixiyey. General Maxamed Cali Sanaatar oo u warramayay idaacadda BBC laanteeda Focus on Africa sanadkii 1998 hadii uu maalinta Cali Sanaatar ahaa sarkaalkii ama mas-uulkii ugu sarreeyey ee Hargeysa joogay isla markaana uu bixiyey oo kayda sida uu hadalka u dhigay General Cali Sanaatar waxaa la weydiinayaa oo keliya anasa maxkamad weydiinaysaa awoodii uu maalinta lahaa iyo sida uu isticmaalay hadii uu maalinta ahaa Cali Sanaatar sarkaalkii ugu sarreeyey oo bixiyey amarka duqeynta waqtigaaba uu ahaa qabuulka laga tirada badan yahay ama la haybsooco taasina kamay joojinayn amarkii duqeynta ee ay ku lafwaayeen kumanaanka qof ee u badnaa caruurta iyo dumarka aan waxba galabsan kumanaan kalena ay ku naafoodeen boqolaal kun oo kalena ay ku barakaceen waxaa kale oo xaqiiqo ah in dadka difaacaya ama u doodaya ay u badan yihiin dadkii markii horeba dowladdii uu madaxda ka ahaa ee soomaaliya ku barbartaagnaa dulmigii iyo dhibaatadii ay shacabkeeda u geysatay waxaase aad macquul u noqon lahayd inay ku doodaan inuu difaacayay dowladdiisa ama dalkiisa halka ay dadka ku majara habaabinayaan qabyaalad iyo dood aad raqiis ah si kastaba ha ahaatee waxaa doodan lagu difaacayo Cali Sanaatar ayna tusaysaa caqli xumada ay soomaaliya la deg leedahay muddada 20 sano ka badan amase ku dhow marka lagu daro dacwadda aan macnaha iyo ujeedada ay ku salaysan tahay la garanayn ee Nairobi lagaga soo eegay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya mudane Faarax Macalin waxaa kale oo ayna baraysaa halka ay taalo qabyaaladda teeda ugu qarmuun ee Soomaalida lagu cambaareeyo isla markaana dadbay burburka iyo halaaga ka socda ee ay ilaa hadda la deg leedahay.